Ciidamada nabad sugidda maamulka Jubbaland ayaa magaalada Kismaayo ee xarunta maamulkaas ku qabtay nin soo xirtay dharka dumarka kaas oo la sheegay in uu muddo ku dhex sugnaa magaalada Kismaayo. Ninkan oo la baxay magaca Farxiya ayaa la sheegay in muddo 2 cisho uu haween la seexanayay guri ay ka degan yihiin magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ahna magaalada Kumeelgaarka ah ee ay ku shaqeeyaan maamulka Jubbaland. Ninkan ayaa la sheegay in ciidamada nabadsugiddu ay u kuur galeen kadibna ay gacanta ku dhigeen. Taliyaha nabadsugidda Jubbaland oo aan telefoonka kula xiriirnay ayaa inoo xaqiijiyay laakiin waxa uu sheegay inay baaritaanka soo dhammaystiri doonaan kadibna faahfaahin intan ka badan ay warbaahinta siin doonaan. Sawirro muujinayay isaga oo xiran dharka dumarka ayaa lagu baahiyay baraha internetka, gaar ahaan bogga nabadsugidda Jubbaland ay ku leeyihiin Facebook. Dagaal u dhexeeya ciidamo ka kala tirsan militariga iyo booliska Soomaaliya ayaa lagu soo warramayaa in maanta ay ka dhaceen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir, sida warkan wariyahayaga Maxamed Cumar Maxamuud uu ku faahfaahinayo. Ciidanka militariga Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Kaxda ee gobolka Banaadir ayaa waxaa weerar ku soo qaaday ciidamo ka tirsan booliska Soomaaliya, kuwa oo ay ku sheegeen in isbaare ay u tiilay ciidanka militariga Soomaaliya. Iska caabin ay sameeyeen ciidanka militariga Soomaaliya iyo weerarkii booliska ay soo qaadeen ayaa isku beddelay dagaal fool-ka-fool ah oo dhexmara boolis iyo militari ka tirsan dowladda Soomaaliya. Haddii la dagaalamo, waxaa imaaday in 2 askari oo ka tirsan labada dhinac ay dhintaan, 1 askarina uu dhaawacmo. Ilaa iminka ma jirto wax war oo ka soo baxay saraakiisha militariga iyo booliska Soomaaliya. Xiriir aanu la sameynay maamulka degmada Kaxda ayaa inoo waxaa suurtagelin inaynu helno, balse waxaa la sheegay in hadda 1 askari oo dhaawaca loo qaaday isbitaal Madiine ee Muqdisho. 2 askari ee dhimatana ay kala qaateen 2 ciidan. Ciidanka militariga Soomaaliya ee halkaa jooga ayaa lagu eedeeyey in isbaare ay u tiilay oo ay lacag baada ka qaadayeen gawaarida BLK ee shacabka isticmaalaan iyo kuwa raaxada ah ee soo mara degmada Kaxda ee gobolka Banaadir. Laakiin booliska ayaa la sheegay inay doonayeen inay ka hortagaan ciidanka militariga isbaarada u tiilay, iyadoo ay suurto gashay in labada dhinac ay isweydaarsadaan rasaastii iyo qoriyaha iyagu ay wateen. Taa ayaana sababtay in dhaawac iyo dhimasho ay ka soo gaarto askarta.